kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba joogtaan. Magacayga waa Khaliiji, waa casharadeenii ku saabsanaa Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa ku guda jirnaa qaybta labaad ee luqadda A2. Daawasho wacan. Horey waxaan u soo baranay sida ay u shaqeynayaan presence oo ah wax dhacaya iyo perfect oo ah wax dhacay. Iyo sidoo kale preteritum waa sigan ah wax dhacay laakiin hadirtaan aan socon. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay futu eins oo ah wax ka hadlayo mustaqbalka ama waxyaabaha soo socda oo future-ka ah. Si aad u isticmaasho marka futu eins, waxaa u baahan tahay inaad soo qaadatid werden oo haddii aad sentenska werden soo qaadatid oo ku cadeynaysa in sentenska ka hadlaysid uu yahay sentenis ka hadlaya wax soo socda. Laakiin ma aha inaad werden kaliya sentenska isticmaashid, waa markii verben lagu daro infinitive verb. Verbka asalkiisa infinitive verb maxaa ah? Infinitive verb wax kale maaha, waxa gehen, kommen, schlafen oo seexashada ah. Waxaasoo dhan waxa waa infinitive verb. Asalka ereygii waagiisi hore meesha ka imaaday ayaa ah infinitive verb. Marka haddii sentenskaaga oo ku jiro subjectiga ich du plus verben oo waa wax mustaqbalka socdo oo lagu sii daro infinitive verb, verbka asalkiisa wuxuu ku cadeynayaa markaas in sentenskan aad ka hadlaysid oo yahay sentenska kaas mustaqbalka. Si aad u sii ogaano meeshan waxa ku diyaariyay qaabka aad verden u isticmaalaysid, verden markii aad ish isticmaalaysid oo ah aniga iyo du oo adiga ah isticmaalaysid, uma isticmaalaysid sida caadiga. Hore waa usoo baranay sida ay personal pronoun-yada erayada iskugu bedelayaan. Markii aad verden isticmaalaysid, tusaale ahaan ish waxay noqonaysaa werde, du waxay noqonaysaa wirst, a c s a asiga c ayda s sheega waxay noqonayaan werd, via marar bixis oo qaadanaysa asalka ereyga oo waxay noqonaysaa werden, iyo oo ah idinka waxay noqonaysaa werded, c qofka xushmeynaysid iyo c ayaga waxay noqonayaan werden oo sidoo kale waxay soo qaadanayaan asalka ereyga. Marka si aad si fiican ugu sii fahanso oo kaleeto, waxaa meeshan ku diyaariyay tusaalooyin. Ich werde morgen nach Berlin fahren. Berri waxaa aadi doonaa ama gaari u qaada doonaa ama train u qaada doonaa Berlin. Ich waxa waaye subjectiga meesha oo erey ka bilaabmaya lagu daray werde oo ka imaaday werden. Marka is isticmaalaysa waxaa leedahay werde oo lagu sii daray fahren. Mar walba inventive verbka wuxuu imaanayaa meesha ugu dambeyso ee sentenska. Waa dhihi kartaa bis ich werde nach Berlin fahren, waxaa aadi doonaa oo baabuur kaxaysa doonaa Berlin. Oo mar walba isticmaalaysa futu eins, waxaa u baahan tahay markuu horeyso subjectiga qaybta koowaad lagu daray werde, haddaa du isticmaalaysa, haddaa acs isticmaalaysid inaa werdega soo qaadatid, iyo sentenska meesha u dambeyso oo aad gelisid asalka hore ee ereyga. Mar walba asalka hore ereyga, asalka oo imaanaya meesha u dambeyso sentenska. Ich werde morgen nach Berlin fahren. Berri waxaa aadi doonaa Berlin. Du wirst next woche nicht kommen, adiga isbuuca soo socdo ma imaanayso. Oo du duda caadiga isla naqaano waay, wirst waxay noqonaysaa werdenkeeda waxay isku bedelaysaa wirst. Next woche nicht kommen, kommentana waa infinitiveka verbka, asalka hore ee verbka waa kommenta. Marka adiga isbuuca soo socdo ma imaanaysid. Wird das buch zurückgeben, asiga wuxuu soo celin doonaa buugaas. Xataa haddii oo verbka trennbar verb yahay, waxa waay asigoo isdhameystiran oo wuxuu imaanayaa meesha ugu dambeyso ee sentenska. Oo sidaa hore usoo baranay, gebent inta soo hormarisid sugta gadaal ma geynaysid, oo asigoo asalka ereyga dhameystiran aa waxaa dhigaysaa qaybta ku dambeysa ee sentenska. Iya werdet nach hause gehen, idinka waxaa aadi doontiin xaafadiina. Oo iya waa idinka, werdet oo ah qaybta werdena u isticmaalaysid, nach hause gehen, gehentana waa infinitive verbka asalka ereyga. Aisha naagta la yiraahdo wird nach der Schule iskuulka bacdi ausbildung machen, waxay rabtaa iskuulka markay dhameyso kadib inay ausbildung sameyso. Aisha wird nach der Schule ausbildung machen, waxay rabtaa iskuulka markuu dhamaado kadib in ay ausbildung sameyso. Aisha sidoo kaleetood keliya inaa ish iyo du soo qaadato maahan, magacyo waa geli kartaa meeshan. Marka Aisha hadda waa gabar, waa si. Aisha naagta la yiraahdo iskuulka bacdi waxay bilaabaysaa ausbildung, xirfad. Ahmed wird nicht mehr arbeiten. Nikli rad Ahmed ma sii shaqeyn doono, meeshan kama sii shaqeyn doono. Oo ayadan soo kaleeto ee ma soo qaadan waxaa soo qaadanay
magaca soo qaadan. Sidoo kale tood laba qof soo geli kartaa meesha, tusaale ahaan Ahmed un Aisha, markaas marka vid ma naqanayaan oo waxay naqanayaan they, laba xabay naqanayaan Ahmed iyo Aisha, waa laba qofood naqanaysa. Soo marka Ahmed un Aisha vid nishmi aba Ahmed iyo Aisha ma shaqeyn doonaan oo kale. Tusaale ahaan laba kale tood badan oo dhisaa jirto, waxaa kula tali lahaa inaad sentence si caadi adiga abuuratid, aada isku daydid inaad kaliga raadsatid ereyo oo aad dhistid jumladooyin fiican si aad kugu sii fududaado ama aad si fiican ugu sii fahanto. Haddii aad wax su'aalo qabtid ama aad qalad ku aragtay meeshaan, waa ila soo xiriiri kartaa. Intaa kulankan ku xiis badan kulmi doono anigoo Khaliiji ah. Fi amaanillah.